sidii ciyaarihii la soo tabinay camal aa loo soo tabinaa saacad kasta waxa leeyahay xagga gabadhaa la dhigay xagga wiilaa la dhigay ninaa naagtiisaan yeeshay maalin male habeen male booliska soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay arrintaas si sax u baaraan oo ay baaritaan dheer ku sameeyaan waayo arrinkan waxay u egtahay arrin laga dabeeyo tirsan guddi hoosaadka baarlamaanka arrimaha dibadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta iisheeg heshiiskii dowladdeena soo gashay oo madaxweynaha soo saxiixay inaan annagana maanta halkan ku ansixino heshiiskaas dadkii ka soo shaqeeyaanahay heshiis dalka soomaaliya u fiican horumarkiisa u fiican isdhexgalka dhaqaale ee east africa aad iyo aad u soo dhoweyneynaa waa wax fiican ma aha wax cabsi badan laga muujiyo dadka soomaaliyeed aad ay uga cabsanayaan laakiin ma aha sida la moodaayo faa'iidadiisa badan soomaali badan ayaa waxay ku ganacsataa dalalka safraha badan leh annaga waxaan nahay dad yaraa nahay laakiin 300 milyan inaad ganacsigaada dhex geyso faa'iido weynaa ku jirto ii sheeg maxaa la yidhaahdaa gaabis badanaa jiro oo dhanka dekadaha ah wax ka soo degaan canshuurtoon midaysnaynin iyo wax badanaa jiro laakiin faa'iidooyin badan aan ku tallaabsanay meelo badan aan ku horumaraynaa waxaa annaga haysanaa kalluun fara badan oon geyn karnaa waxaan haysanaa xoolo fara badan aan geyn karnaa halka aan ka fiirina inaan 3 milyan u qaadna xaj keli bisha waxaan qaadi karnaa 10 milyan oo la geyn karaa east africa xoolay u baahan yihiin xoolo raqiisa la geyn karaa annaga waxaan geyn karnaa qudaar aan geyn karnaa wax badan aan geyn karnaa waxaan nahay dad ganacsi ku fiican haddii soomaalida la tuso hal il oo dhaqaaloo soconayso halkaas mareeka wada shaqaysanayaan dad ganacsi ku fiican waaye arrinkaas waxaan leeyahay aad iyo aaday fursad fiican noogu tahay waxaa kaloo rabaa inaan ku darsa arrimahan maalmahan soo batay oo faamilada ka dhex jira oo laisdilaayo oo laisgubaayo oo midi laisgelinaayo arrintaas waxaan leeyahay arrin aad iyo aad u xun waaye waxaan rabnaa booliska soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay arrintaas si sax u baaraan oo ay baaritaan dheer ku sameeyaan waayo arrinkan waxay u egtahay arrin laga dabeeyo oo gacmo kale ay ka dabeeyaan arrin la maalgelina arrin lagu sameyna juhdi ma ahaas indhaha lagama fiirsan karo waxay noqdeen sidii ciyaarihii la soo tabinay camal aa loo soo tabinaa saacad kasta waxaa leeyahay xagga gabadhaa la dhigay xagga wiilaa la dhigay ninaa naagtiisaan yeeshay maalin male habeen male arrinkaas wax laga fiirsan kara male maalin kasta daqiiqad walbay taagan tahay arrinkaas maaha in dadka lasoo xirxiro keli waa in waxa keenina la ogaadaa musiibo waaye waa dhibaato waaye kala shakin qoysaska dhacayso waa arrin oo sanadkan 2024 la bilowday waaye waxaan rajaynayaa haddeesan arrinkan gacan fiican lagu qaban gacan adagoo bir lagu qabanin inuu sii xadgudbaayo waxaan rabnaa qofkii la soo qabto arrinkaas dhib geystay isla marka cadaaladii in la waafajiyo arrin waajibkaas lagu guto waxaa kaloo rabaa inaan ku darsado tacsi oo maalin hore nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha gaaljecel iyo sargaal oo isla socday nimankii khawaarijtii ku dileen degmada daynile ilaahay u naxariisto waxaan rabnaa intay ka tageen ilaahay ha barakeeyo qoyskiisiina samir iimaan allah ka siiyo waa arrin musiibo ah oo soo noqnoqotay annaga gaar ahaan nabadoonnadeenna aadaa loo taargadgareeyaa nabadoonnadan waxaan ugu baaqayaa meelaha aad tegaysiin ka digtoonaado waxaan rabnaa ii sheeg hay-adaha amnigana inay baaritaan dheer ku sameeyaan waay nabadoonnada beesha gaaljecel keli loo taargadgareynayaa waay ayaga keli ay mar walba loo dhibaataynayaa waxaan rabnaa arrintaas in la ogaado waxaa ka horreeyay allah u naxariista nabadoonno fara badanaa ka horreeyey qaar badanaa la handaday qaar badanaa la dhaawacay nabadoonka markii labaad la dhaawacay ay tahay marka waxaan rabnaa in arrinkaas la baaro arrinkaas inaa indha gaar loo yeeshaan rabnaa waxaan leeyahay mar kale waa idin salaamahay telefishinada waad kaga mahadcelina wasalaamu calaykum. Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.